madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada, madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiyey geerida Allah oo naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana uu xuseen marxuumku u ahaa tiir halabuurka Soomaaliyeed, door weynna uu ka qaatay ilaalinta dhaqanka, horumarinta afka iyo suugaanta. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu tilmaamay in uu astaan u ahaa midnimada iyo nabadgelyada, geeridiisana laga dareemi doono guri kasta oo Soomaaliyeed. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixiyey wacyigelinta bulshada iyo kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna waqtigiisa iyo hibadiisa hal abuur u huray sidii dadkeenna ugu wacyigelin lahaa dhibaatooyinkii colaadaha iyo tafaraaruqa, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo sida qoraalka madaxtooyada lagu sheegay ka murugaysan geerida naxdinta leh ee abwaan Hadraawi, ayaa tilmaamay socdaalkii nabadda ee taariikhiga ahaa ee Allah uu naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu ku maray dalka xilli dadka Soomaaliyeed ay ka quusteen wax wada lahaansho, midnimo iyo dowladnimo. Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame, waxa ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku xasuusan doonaan kaydka suugaanta, taariikhda iyo falsafadda jiritaanka ummadda, waxaana Allah uga rajaynayaa in uu fadhigiisa ka yeelo Jannatul Firdaws, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa eebo uga baryay marxuumka in uu Jannatul Firdaws ka waraabiyo qoyskii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana uu xusay in ummadda Soomaaliyeed ay weyday abwaan aqoon durugsan u lahaa suugaanta, dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Mar kale ayuuna eebo uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Guddoonka baarlamaanka, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, abwaano, ganacsato iyo madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka tacsiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yiri: waxaan ehelada, qaraabada iyo saaxiibada marxuumka uga tacsiyeynayaa geerida ku timid Allah u naxariistay abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa hormuudka abwaanada Soomaaliyeed, isaga oo door weynna ka qaatay horumarinta suugaanta, afka iyo wacyigelinta bulshada iyo nabadaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan Allaah uga baryayaa inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isna ka tacsiyey geerida abwaan Hadraawi, ayaa sheegay in maanta ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay haldoor iyo hal abuure astaan u ahaa sooyaalka suugaanta Soomaaliya. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada, qaraabada iyo bahda suugaanta, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo isna tacsi u diray ehelada marxuum Hadraawi, ayaa sheegay in marxuumku uu ka mid ahaa bahda abwaanada Soomaaliyeed, isagoona kaalin weyn ku lahaa horumarinta suugaanta, afka, wacyigelinta bulshada iyo nabadaynta dadka Soomaaliyeed. Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuun Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, suugaanihii weynaa ee Soomaaliyeed, macallinkii weynaa ee muddada badan soo barbaarinayay, wax soo barayay ummadda Soomaaliyeed, mufakirkii weynaa ee ummadda afkaartiisa iyo odhaahdiisa ku hagayay, u tilmaamaya waxa saxda ah, baadilka iyo waxa xunna ka dhiidhii jiray. Walaalayaal, taariikhda
suugaanta iyo afkaartii suubanayd ee uu xambaarsanaa maxamed ibraahim warsame hadraawi mid aynu halkan ku soo koobi karno ma. Muddo dheer ayuu waqtigiisa, naftiisa iyo juhdi badan u geliyey si uu ummadda Soomaaliyeed ugu adeegi lahaa. Xanuuniye ayuu ahaa, wuxuu ahaa ruux ay dhammaan da'yarta markaas soo kacaysa iyo ummaduba ay hiigsan jirtay oo role model u ahaa. Halkan kuma soo ururin karno suugaantiisii baaxadda weyneyd. Wuxuu ku dhashay gobolka Togdheer, laakiin waa nin dhammaan 18 gobol iyo deegaanada Soomaaliyeed ee mandaqada iyo meel walbay Soomaali joogtaba laga yaqaanay. U malayn maayo guri Soomaaliyeed oo buugga Hadraawi aanu oolin inuu jiro. Waxaan halkan ka soo qaadanayaa gabay kamida maansooyinkiisa oo la yiraahdo Hoobal, oo Seven hore uu mariyey oo uu leeyahay turucyada uu ku soo marinaya ka mid tahay kuwa ii hanweynow marka aadi hoysaan hogga ii bannaysaan waa in lay hogtaayo hiil waxaan ka geli jiray ama hoo ka tari jiray henge lagu tixgeliyaa hadhow lay xasuustaa Hoobal la yiraahda. Waxaa Hoobala inuu marxuumku yahay nin si weyn loo xasuusan doono, la xusi doono baxda dhaqanka iyo ta waxbarashada suugaanta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.